ما كو دحدي كيك دبا سارا يار كانو توقتي مدخو كو توقتي هلكاسو كو توقتي halkan iga dambeeyse dadka badan ay tuuray yihiin waa wadada biyaasa libero goorsi horeysay waxaa lagu dilay wiil bajaajla ah waxaana la sheegay in uu dilay sida dadka halkan ku sugnaa ay ino sheegeen askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya dilka markii uu dhacay kadib waxa goobta iskaga baxsaday askarigii dilkaasi geystay shacab gadoodsan oo ka caraysan dilka iyo sida uu dhacay ayaa halkan isku soo baxay waxa ayna sheegeen in arintan ah dilalka bajaajleyda ay ku soo badatay magaalada Muqdisho isla markaasina aysan jirin wax laga qabtay ayna u baahan yihiin in cadaalad uu helo wiilka halkan lagu dilay meedka wiilka halkan lagu dilay ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxana halkan wali ay u xiran tahay shacab gadoodsan oo ka gadooday dilka halkan ka dhacay qaar ka mid ah shacabka ayaa inala hadlay waxayna ka warbixinayaan sida halkan ay wax uga dhaceen naag goob jooga meesha waan taagnay ninka bajaadlaha waxa dilay waa laba askari oo dhar tuuto wati midna mooto wada mid kale gaalo ka saaray tusaale waxay ku timi yarkan bajaadlaha garan ku jiray arna ku jiray halkaas aan taagnayni oo biyaas libar horta taagnayni yarki wuxuu dhahay yarka martino salig martino anaa wadaa ii kaayay u dhahay oo soo arri mooto soo wati halkaan mooto taagan oo soo kala wareeg kala jiray mooto looga ku timaaday bajaajkii mooto labada ku dhacday ma ku dhacday kiikii daba saara yar kan oo toogtay madaxa uu ku toogtay halkaas uu ka toogtay marka waxaan leeyahay taliya boolis goolka banaadir askari wuxuu mooto laba lugooda fekun uu saaray yarki waxa dili waa yarki daba mooto gaal ka saaray yarki kadib ka fatiq ku dhahay mooto wuxuu raacay oo bajaaj yarki mootada watani inuu masaaf u fiiday markuu arkay midki markuu arkay hore uu cararay waxaan goobta nala taagnahay laba askari dharka booliiska watay iyo yar ra shacab watay baskool gacanta ku wasay yarkan la hadadaay war waxaan dhahanay yarka hadaday yarka la dili oo dhigta bar daatooyin yarka asirti qabo war qabo war qabo war qabo wuu ka dhaga foreestii ma naqaan xataa isma qaan loo ma naqaan mi fahantaadi kadib uu cararay halkaas ku cararay kadib saacad kadib wuu ka iska labada askari booliiska bacla inta ku xarodeen yarka dhar shacab watay halka uu ka baxay walaal meesha hadda maanta joogna waa xamarweyni waa u jeedaa meeshaas tabeellaas askaraa taagneed markuu hore askaraa taagneed oo booliis oo dharka dariiska booliiska watay nin kaloo isagana oo askariya iyo mooto bijaad ayaan hor socday anna waxa saarnay midda ka dambaysa ninkii askariga ayaa xamba iga hor istaaga u dhahay ninkaani feel feel ku jiray saasoo xambadii kula dhiftay waxaas waa dhiiggiisii saa ka dhaan waxaas ma jeeda dhiiggiisii waaye waxaa la rabaa marka ummadda soomaaliyeed inay dadnimadooda ay muujiyaan ee qofka shacabka oo walaalkooda oo maanta dhimanaya oo xaqdarada lagu dilaa oo candaaladarada lagu dilaa wallaahi maanta wallaahi maanta kama hadli karno mitaan taallo markastana waana lagu hayaa bajaajli haddaan nahay bajaajliyda maanta magaalada Muqdisho ku sugan haddaan nahay wallaahi dhibaatadana lagu hayo mid aan ka kabsanayna ma aha war ma wixii doonaan askarta maanta magaalada Muqdisho ku sugan booliska kasii booliska maanta aynu hub qaadano oo aan la dagaalana may doonayaan erada soo kacayso oo yacni inta wax baratay waxay barteen wax ku waayeen ee hooyadii inta gadaal u noqotay ay tiri bal intuu kaa tahriibi lahaa intuu kaa tahriibi lahaa bal mala daaliyo bajaad u gad ay istiri gobolkood waxay ka baxeen dugsi sare gobolkood waxay ka baxeen jaamacado haddana markay waxba waayeen ay dowladdii wax ka waayeen waxay isku dayeen inay tahriibaan hooyadii marka waxay istiri tahriibka ka reebo in marka meel cidaa uu ku dhinto dhiiggiisu ku daato waa aadan ugu xunahay waxaan ahay hooyo soomaaliyeed magacayga waxaa la yidhaahaa Xaliima Cali Abuukar waxaan dowladda ka codsanaynaa soomaaliyeed oo xasan sheekh madaxda u yahay madaxdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa amniga dhallinyarada in aad loo sugo dhacdooyinka la xiriira dilalka bajaajleyda Muqdisho waxay ka noqotay wax caadi ah waa ayna ku soo badanaysay maalmihii ugu dambeeyey shacabka Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah wax looga qabto askarta dowladda ka tirsan ee geysanaya dilalka caynkaani oo kale ah Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV halka dilka uu ka dhacay Biyaasa Libero Muqdisho